سلام الله عليكم في نمو ناكسن خيارتنا ملك سوا جوكتان كسو دواد أخبار بالجملة يولي ووركي وقودن بي دوني دا كوباد دا عكتا حبين تاكو واد وحان دين كوكسو قد بندو ناي بارتين دوني دا عيارها ومورا دور عالم كوباد دا عكتا كساب سان هديان نقو عصوب تاي بارتين فيسبوك سدو كالي فالو دو هل كان وحان كوبا هنا حلقة حي سبضان وكاك هادن لي كوحدة كوباد دا عكتا ريال مدريد وحي أوبا هانتاي مشكلة دي دميو حلو نقون كريا كيليا حدي قاعان كيليان امبابي معلن توماس توخيل معلن كحليرات كدن بي ملكي ميو نقون دونا أمور دورا أو بالجملة يان كوكا هادن لي حلقة تاكسي شير غري صاحب دين اللو داقا فالو دو هنا بارتين فيسبوك برامي جو حي سبضان دين بلان قادي هدي أورا برنا لي كنقضو أدو دو ما سنتين مركان نوحان وكبين لابي دونا جاني إفنتينو مدحوينها كو بركا حليرات كو بدا عاقتا اي دوني دا فيفا يا سر رسمي يساقو شاقي مركي صدحاد يساقونو دونا ينو اتر تمام مركاسي نينكن ايا دونا ayaa isagu sanadka 2023 markii uu ka dhamaado dib inuu soo sharaxay isla markaana uu sii hoggaamiyo ninkan ayaa waxyaabo badan lagu xasuustaa waqtigiisa waxyaabaha ugu waaweyna ee markaa lagu xasuusto waxa kamid ah aalada VAR oo isagu hirgeliyay isla markaana taariikhda uu gashay taas oo mid ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyna isagu sameeyay kamid noqonaysa si uu liba horumarinta kubadda cagta hadaba marka la eego koobka dunida Britole waxa uu noqon doonaa squadkiisa mid si rasmi ah loogu sameyn doono magaalada Doha ee waddankaasi Qatar hadaba maxaad ka ogtahay maxaad soo baahantahay waan soo koobi doonaa isla markaana waxa la tilmaamayaa in marka afar weel lagu ridi doono siday noqon doonaan iyo waliba xitaa qaabka markaas loo kala saari doono masalan xulal dhowr iyagu inay markaas ku beegmi karaan kuwa kalena isu wajihi karaan tusaale heerka koowaad Qatar Brazil Belgium ka iyo waliba xitaa Faransiiska Argentina iyo waliba waddankaasi England Spain iyo Portugal ayaa ku jira Holland iyo Denmark iyo waliba rakan heerka labaad bay ku jiraan saddexaadna Senegal Ireland iyo Japan baa ku jira afaraadna Canada Cameroon iyo waliba kuwa kale oo Saudiga ayaa ku jira wali saddex xul ayaa ka dhinaan doona markaasi hadaba Britole ayaa la sameyn doonaa mana sahlanaan doono markaasi oo wuxuu noqon doonaa mid kamid kuwa ugu xiisaha badan iyadoo sidoo kale saddex xul ay ka dhimeen saddexdaasina la ogaan doono dabcan xulalka ku guuleysanaya miyay noqon doonaan Jarmalka Faransiiska miyaa difaacan doona isla markaana Britole ayaa la wada sugayaa haday tolaan idin soo gudbinay shaxdii ugu fiicnayd ee ka maqnaan doonto mondiaalka dunida shabakadada san waxay soo xulanaysaa shaxda ugu fiican ee tagi doonto mondiaalka dadka qaar waa laga yaabaa dood inay ka keenaan marka la eego qaabkay u xulatay iyo xidigaha ay keentay iyo kuwa ay ka tagtay waqti Ronaldo iyo Messi gibi ahaanba aysan ku soo darin Mendy bay goosha u qaatay ninka caanka ah ee markaasi Van Dijk iyo Silva iyo waliba Ashraf Hakimi Kante iyo waliba ninkii ahaa Declan Rice iyo Modric bay soo xushan iyo Davis lagu daray ninkii markaasi Mane ah Lewandowski iyo waliba Mbappe dabcan waxaanu ka urinaynaa maraa'ixa laga dareemayo ah in markaasi xidiga badan oo Premier League liiskan iyagu ay ku jiraan tusaale min Chelsea oo dhowr xidiga ay ku leeyihiin xitaa Declan Rice iyadoo xidiga kale waaweyn ay ku jiraan oo waliba xitaa ka ciyaaraya laakiin liiskaas ayay u arkayaan shaxda ugu fiican ee mondiaalka sanadkan wuxuu noqon doonaa mid aad u xiiso badan aadna uga duwanaan doona sanadihii hore maadaama ay ka qayb galayaan xulal xoogan oo markasta iyagu doonaya in ay koobka ku guuleystaan waliba xitaa waxaan arki doonaa Ingiriiskii waliba xitaa markaasi England oo kale isku group noqon kariya haddii aysan sheeko kale dhicin oo Spain iyo England ama xitaa marka wadamo kale fooda iyagu aan la isu gelin runtii waa wixiisa badnaan doona Aaron Ramsdale hal xidig buu qadiyaan ka taagan yahay wuxuuna dalbanayaa ninka maxkamadda cadaaladda dunida heeg inay wax ka qabato marka la eego maxaa yeelay cid kale wax ka qaban karaysa waa laga yaabayaa markaasi hadaba Ramsdale waxa uu isagu aamanay ninka caanka ah Diego Jota waxa uu sheegay waxa uu ku sameeyay wiilkaasi in xitaa uusan ku sameeyin xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta laga qadariyo oo wiilkan isagu wajahay ninka wuxuu tusaale u soo qaatay xidigo dhowr inuu wajahay Ronaldo Aguero Vardy iyo Rekala laakiin ninka caanka ay Jota wuxuu yiri suuqa ayuu ii diray sida kalmaddu macno u leedahay sidaas daraadeed waan amanayaa buu yiri shaqada quruxda badan ee ninkan uu iga qabsaday sababtoo ah Jota xiliyareed qurux badan buu isagu ku jiraa 19 gool 3 caawin 39 kulan ee ugu dambeeyay dhammaan tartamadooda waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda kubadda cagta Liverpool iyo wiil ay ku heshay sida kalmaddu macno u leedahay haddaba waxyaabaha kale ee caawan idin kugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah hadal uu isagu jeediyay ninkii Glenn Jarson ahaa wuxuu ka tirsanaan jiray kooxaha Liverpool iyo Chelsea oo uu soo maray marka la eego waa soo difaacay haddaba ninka caanka ayaa isagu wuxuu qabaa Maxamed Salah bedelkiisa inay adag tahay isaguna la soo helo ninka Liverpool buu isagu ka hadlay umuro dhowr buuna dul istaagay waxa uu sheegayaa inaysan jirin cid bedel maanta uu noqon karaysa ninka caanka ee Maxamed Salah ninka isagu wuxuu yiri waa qaybaan sinaba uga qaybsameyn kooxda kubadda cagta Liverpool laakiin haddii markaasi isagu uu yahay mid ka mid ah kugu fiican caalamka laacib isagoo kale in Liverpool ay soo hesho isla markaana ay noqoto markaasi mid ay bedel u noqota wuxuu yiri sheekadadu ma suuragalayso buu yiri bedelkiisana lama helayo haddii Barcelona isagu aado waxaan dhihi karayaa mid ka mid ah heshiisyadii ugu guuleysiga badnaa ama xitaa ugu fiicnaa ayuu noqon doonaa Blaugrana isagu hesho buu leeyahay dabcan waxaan hubaa buu yiri ninkan isagu inuu yahay laacib
ay adag tahay bedelkiisa isagoon la soo helo liverpoolna lama sugayo buu yidhi maxaa yeelay maalin kasta salaax ma helaysid buu yidhi adigu waa kaa ninka caanka ayaa taqaanaan ee Florentino Perez isagu waa hadlayaa waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waa Nasser Al Khelaifi wuxuu la hadlayaa Florentino Perez madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkan isagu wuxuu si cad uga hadlay arrinta ku saabsan European Super League Mbappe iyo sheeko kale wax laga weydiiyey isaguna waa dulmaray laakiin arrinta European Super League wuxuu yiri anigu aad baan u necbahay marka la eego waan karaahsaday European Super League iyo markaas arrintan ESL-ka la tilmaamayo aniga wuxuu yiri ma maqli karayo wuxuu yiri ma jirto fursad umuurtan oo kale laga sameynayo dadku waxay u geeriyoonayaan buu yiri hooy la'aan iyo dhibaato la'aan mana hurdaan buu yiri waddanka Ukraine sidaas daraadeed annaguna waxaan la dagaalamaynaa buu yiri European Super League macnaha weerar buu ku qaadaya Nasser Al Khelaifi ninkii Florentino Perez ahaa iyo waliba rag kale 400 million ayaa la tilmaamayay la soo hor dhigay isla markaana lagu yiri safkood in la geynayo dadku waxay u sheegayaan buu yiri inaanba aniga la i wicin laakiin waa la i wacayo waxaan anagu la dagaalamaynaa European Super League si cad buu isagu hadlay fariin ku socota ninkii Perez ahaa ninkii Real Pjanic ahaa waxa uu si cad uga hadlay ninkii ahaa Ronald Koeman waxaa la yiri ninkan kuu naxariisan jirin maalintaadu maalintay noqoto waa lagu digtaa sida kelmaddu macno u leedahay ninkan sidaas buu isagu sameynayaa wuxuu ku diganayaa ninkii Ronald Koeman ahaa shalaytoole wanaag ma uusan samaysan ma noqon markaasi macallin wanaagsan oo qalbi weyn isla markaana xidigihiisa jaaniska wada siiya laakiin xidiga kale buu ka doortay Pjanic ayaa la gazeta della Sport ee waddanka Talyaaniga la hadlayay wuxuu yiri ninkan si wanaagsan lama tacaamulin buu yiri mana ahayn cadaalad qaabkii uu isagu ila dhaqmay waqtigii kamnu raboorta madaxweynaha kooxdu wuxuu ahaa buu yiri go'aankiisu mid aad u saxnaa marka la eego Xavi imaanshihiisu horumar weyn wey kooxda samaysay buu leeyahay Pedri aad baan markaasi u arkaa buu si u qoob ka ciyaarayo waxaad moodaa buu yiri Iniesta wiilka cajiib buu isagu yiri maalintii ugu horreysay aan arkay ninkaa waa wiil ka socan kuwa kale buu leeyahay haddaba Talyaaniga haddii lagu soo daro ka waran xulka dunida marka xulalka ka qaybgalaya mondiaalka dunida haddii ma dhici karaysaa soo ma harin waad ogtahay inay hareen isla markaana jaanis uusan jirin laakiin hadda waxaan kuu sheegayaa xulkan sheekadiisu inaysan sahlanaan doonin arrin cajiib ayaa dhacaya isla markaana su'aalo badan layska weydiinayaa mondiaalka dunida qadar lagu qabanayo waa mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan uguna xamaasada badan marka la eego waqti xaadirkan haddaba Mancini waxa la leeyahay xulkiisu jaanis ba heli karayaan sababtoo ah dowladda waddankaasi Iiraan 7,000 taageerayaal oo gabdhaa ayay ka mamnuuceen baa la tilmaamayaa inay daawadaan mid ka mid a kulamada ay ciyaarayeen siyaasad daraaddeed FIFA baa hore uga digtay in gabdhahoodu garoomada ay soo xaadiraan yaa maxaa ugu jira gabdhahoodii markaasi inay FIFA laakiin saas baa hadda ay tilmaamaysaa maadaama gabdhahoodii hadda yidhaahday garoomadaha la keeno kuwana ay diideen xulka koobka dunida waa laga saarayaa baa leeyahay saas baa leeyahay adduunku qoomku adiga waxa waaye waa kaasaa hadda caalamul islaam iyaga wax samaysan waayo marka hadda waxaa leeyahay Talyaaniga waa lagu bedelayaa waa wax dhici karaya markaasi waan arki doonaa haddaba ninkii Rodiger ahaa Rodiger marka la eego waxa la tilmaamayaa in adiga kubadda cagta Barcelona ay afduuban karayso wiilkan war weyn oo shabakada caanka ee dadsan ee xigatay isla markaana kuwa kale Spain iyagu ay soo warinayaan ayaa la qoray ninkan wakiilkiisu wala la kulmay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la kulantay baa la tilmaamayaa ninka caanka ee Jordi Cruyff ninka Matteo Almeida iyo waliba wakiilkiisu ayaa kulmay baa leeyahay todobaadkan waxay ka wada hadleen qaab sira oo waliba xitaa ninka lagu geyn karo kooxda kubadda cagta Barcelona Florian Plentenberg wariyaha la yiraahdo ayaa soo dusiyay shir qaas ah oo saddexdan oo sir ah marka la eego secret ahaa in arbacadii ay yeesheen Almeida, Cruyff iyo waliba ninka markaas Senise la yiraahdo ee wakiilka waa hotel bay ku kulmeen dhowr saacadood baa la wada hadlayay weeraan saddex saac baa la tilmaamayaa sheekadu waxay ahayd qaabka wiilka loo geyn karayo malaha Rodiger wiilka Catalonian ayuu noqon karayaayo Spalletti ninkii markaa Rodiger ahaa Christensen, Kessie wow wax kale iyaan dhihi karaynaa nadiyo kubadda cagta ee iyadu markaasi Gunners Arsenal ayaan ka hadli doonaa marka laga hadlayo Gunners waxaad ka hadlaysaa mid ka mid ah kooxaha ugu xoogan xilliyeedkan Premier League Big Six waad ogtihiin laakiin Arsenal is back zamankii quruxda badnaa ee ubax wadoodu ku firaashnaa ayaa markaas soo noqonaya fiiri Paulo Dybala wiilkan waa taqaanaan oo isagu waa mid ka mid ah ragga caanka ee kooxda kubadda cagta Juventus bilaashka kaga baxaya kubadda Talyaanigana macsalaameynaya Arsenal ayaa doonaysa Paulo inay keento safkeeda sida wararkii ugu dambeeyay la tilmaamayo iyagu ay qorayaan waxa leeyahay Paulo Dybala
markan wuxuu soo caga dhigan karayaa kubadda markaasi Premier League. Darwin Nunes ayay doonayeen, Man United dhinaceed ay u sii badanayaan Nunes, iyaguna Dybala bay u tagayaan, kaabay soo qaadanayaan balle. Waan arki doonaa si bilaasha Nketa, Lacazette iyo kuwa kale ayaa Arsenal macsalaamayn doona. Arsenal marka rag dhowr ah bay doonaysaa safkeeda inay ku hubeyso marka la eego. Haddaba Allegri wax badan buu ka hadlayaayo, waan ku tegi doonaa sheekada Allegri iyo waliba xitaa wax badan oo ku saabsan Man United. Miyay iyadu markaa u ogolaatay ninkii ahaa Greenwood inaad iyo kubadda cagta United u saamaxdo ama xitaa ka saamaxdo qaladkii ka dhacay, mise ka soo degtay mowqifkeedii? Wararkii ugu dambeeyey shabakadada Sun ay ka qortay waxay tilmaamaysaa laacibkan gebi ahaanba mowqifka naadigu inuusan waxba isbedela uusan ku keenin xitaa marka damaanadu isagu ku maqan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Manchester United iyadu haatan inay ku adkaysanayso wiilkan sidiisii xaalku inuu ahaanayo inta wadcigiisa iska bedelayo, inta dowladda waddanka markaasi Ingiriiska iyo booliskuba ay kala cadeynayaan ninka haddii uu gabadha ku yaacay iyo haddii uusan ku yaacin iyo wax laga qafiifin karayo ciqaabta ku dhici karaysa, ninkan isaga ayaa laga sugayaa xaalkiisu isu beddesho ayayna United mari doontaabaa la tilmaamayaa. Haddaba Greenwood ayaa kafaalad ama damaanad markaasi bannaanka ku jooga, isla markaana waa la damintay bannaanka sidaas buu isagu ku joogayo. Mendy iyo qoon badanaa bannaanka joogo isagu uu ugu horreeyo. Marka subxaana marika laxwaal. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United haligeedii Gary Neville wuxuu ka baqayaa camaaliqada Liverpool, midda xoogan ee aan la loodin karin cajiibka wiilasha Klopp, mid ka mid ah kuwa ugu xoogan markaasi Premier League. Dabcan Liverpool kooxda ku indha daraan darinaysa weerarka kala duwan leh cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamo ayaa u leeyahay waxaan ka baqayaa 4 koob sanadkan ay ku guuleystaan, wayna awoodaan. Ka waran koox salaaxaysata min Mane Diaz ilaa iyo weerarka, min Virgil ilaa Kanute ilaa iyo Alisson, qadaxe min Henderson ilaa Fabinho, sida u leedahay maya ma suuragalayso. Ninkii ahaa Roy Keane waa wuxuu yiri Man City baa qaadaysa, iska hilmaama 4 koob iska daayo kuwanu, ugu yaraan garaaf waa soo gaarsiinaynaa buu leeyahay. Ka waran Roy Keane baa City taageeraya, ma aha jacayl kale, laakiin cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaa. Maqooladaasi ama hadalka orahda ayay doonayaan iyagu markaasi inay soo xigtaan. Ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpoolna Arnold waxaa leeyahay xaalkiisu rajo wanaagsan ayaa laga qabaa inuu soo bogsoodo isla markaana diyaar u noqdo kulanka kooxda kubadda cagta Man City. Waa mid ka mid ah xiddigaha ugu fiican ee dambeedada caalamka Premier League-na si qaasa. Wiilkan waxa uu isagu muujiyey tayadiisa cajiibka iyo inuu yahay qayb aan sanaba uga qaybsameynin shaxda macalin Jurgen Klopp iyo katiibada ninka Jarmalka. Haddaba waxaa leeyahay ninkan aad buu diyaar u noqon karaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Man City kulanka toddobaadka dambe in diyaar u noqon karayo, markaan aad buu ugu diyaar garoobay wiilkan. City kulankeedu ma sahlanaan doono, waxuu noqon doonaa mid markaa labada kooxoodba wadadoodu ubaxuusan ku firaashnayn. Dabcan ma sahlano, dabcan kulamada iyo naga markaa mashquulinin taraawixda iyo weliba cibaadada eebbe, maxaa yeelay habeen dambeba laga yaaba inuu dhasho markaasi bishii Ramadaan ee iyadu inay timaado marka cibaadada aanu ku dadaalno markaasi. Marka Arnold waa soo noqon doonaa markaa. Haddaba Kante waxa lagu leeyahay, Kante nadii kubadda cagta PSG ba isku dayday suuqii ugu dambeeyay. Wiilkan bay doonayeen bishii January ba inay qaataan, bishii January bay isku dayeen ba inay qaataan ay doonayeen. Maxaa la qaataa inay Jimmy ka baxayaan ka warqabeen, miyay ka warqabeen, kama waysan warqabeen baa leeyahay. Waxaa leeyahay isku day bay sameeyeen, wiilkan bay doonayeen safkood inay ku geeyaan. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan camaaliqada markaasi League One-ka Chelsea bay u tageen waxayna ka doonayeen wiilkan. Laakiin hal jawaab buu isagu siiyey, wuxuu ku yiri anigu waxaan ku faraxsanahay waddankaas England, waxaan doonayaa Chelsea inaan u sii ciyaaro, ma doonayo inaan beeraley noqdo. Rasmi ahaan anigu kama ciyaari karayo tartankii aan shalay toole, war meelihii markaa shalay toole anigu markaasi beeraleyda markaa ahedeen idin daawan jiray, ani ma geli karayo buu leeyahayo meeshan baan joogaa. Marka Kante waa diiday baa leeyahay PSG safkeeda inuu isagu maro, sababtoo ah anigu wuxuu yiri Chelsea ayaan ku faraxsanahay, mana jirto sabab aan uga soo tago Stamford Bridge isla markaana aan u imaado tartankaasi lagu magacaabo Premier markaasi League One-ka beeraleyda la yiraahdo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid maxaa ka cusub baa leeyahay? Warkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in 100 milyan wiilka la duldhigay u dhaqaaqi karayso. Almuluku Madrid waxaa leeyahay wiilka waxay u aragtaa Jude in safkooda ay geyn karayaan, waliba xitaa qorshaha wuxuu noqon doonaa mid dib loo dhigayo gaar ahaan sanadka 2023-ka ay doonayaan inay u tagaan Dortmund isla markaana safkood ay geeyaan. Mana sahlana marka la eego, waa mid ka mid ah xiddigaha macquulka ee unbelievable-ka lagu tilmaamo, mustawi wanaagsan soo bandhigaya, aad cajiibka waa marka la eego. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Real Madrid waxaa leeyahay malaha
مستوى وناكسن يوسف ولا صوبني كرا دوسف كمرة مركزي استعجل باتك أيانا صورة قال مركا ويل كان لقاته مودريتش أيانا الله أركا بدل كيسا لوكا أيانا الله قد يجيو جود ويل كويل عجيبو ليفربول با مركا أد أدنين يسو ويل كاربتا ليفربول واد سان إيدو تاي لوسي جيغور يا كلا ترتمي هوريال عنو قو مستقبل بولي عنو قو عجيب ها ده بقرون كمالك لدون بكو عياري لاعب وارك وارتا ودو سينيو قد كده حكو بجوجين تحتي وكو ناكسي ملك لدون وكو عياري وعجيب مركاسي هدابا محاكا عصب مركا لاغو عرينتا كساب سن نيكي بوكايو ساكا ميو ديار ونقون دونا كولنكا سواد النادية كوبادا عاكتي جنرس عياري دونتو شكويم لو رابا مركاسي لاغا قري وركي قدن بي وحي تلماميان ويلكن ديار انو ونقون كريو كولنكا سواد النادية كوبادا عاكتا يدو جنرس عرسنا لعياري دونتو كريستال بالاس سنينتا حالي ديار بو نقون دونا اك ميكال ارتيتا وعدي sidoo kale shaki bal gelinaya Ramsdale laakiin Bukayo Saka waa diyaar marka la eego sidoo kale Massimiliano Allegri waxa uu isagu cadeeyay in adiga kubada cagta ee iyo Real Madrid uu iska cadeeyo markii labaad buu diidiyay ka war Madrid baa laba jeer ku timid oo kule Madrid adigaan ku doonaya ayuu diiday ka war Madrid ha malaki ma ku iska caadiya wax laga hadlay 14 Champions League loo tartamaya 13 qaanad ay ku jirtaa midna hadda 8 la jooga معناه على قاعد ليه ونادي عمال قبض قاعد ليه ملكي أيو دي ديمال قولي يوفنتوس دورتي مرقى خوفك عشقي سادي محاو عاشق دي يوفنتوس مدي كريس لكن وح عجيب وغريبة هدبا نادي يوكو بدا عاكتا بي اس جو الكو عيارة ميسي رونالدينيو با قاعد ليه وحاو يساو قاعد ليه ارنتا كساب سن ان مركا لغو فوريو او داقي داما دوليدو قدرين يسي كو بدا عاكتو مركاسي اي مركا مركا كو بدي با إله اللي يسي كو بدي با إله هيد وارما ديقا waan ku istaagay kubad diyaab ninka wax leeyahay gadaal ugu markaa uga degaysay ayaa hadana lagu sii foorinayaa balay walaayaabay dunidu kubada cagta markaas Messi miyaa lagu foorinaya Dinio baa ka hadlay wuxuu sheegay in dhibaatooyin ay isugu tagay la qabsii la'aanta marka kubada Faransiiska mushaakiladaas uu la dhibaatoonayo xitaa waqtiga uu isagu tilmaamay bilowgiisii markii uu sawalka tagay in la dhibtoodeysa marka la qabsiga kubadaas laakiin aakhirki wuxuu sheegay in Messi uu yahay haa si kastaba isuma bedelayo buulay marka Messi waa Messi wax badan oo markaasi laga hadlayo de la dhaliilay waska dhaliili karta oo ku foorin karta laakiin Messi buu ahaanaya isma bedelaya si kasto wax looga sheego loo bedelo loo tilmaan buulay hadaba aad baan santii si share garee saaxiibada la wadaaga xubinta labaad markaasi waxaan rajaynaynaa halka ka daawan doonta bartayna Facebook Malaki iyo Liverpool Madrid barnaamij xisaabada man ka sameeyay halka baan ku baahiyay tag Facebook daawo halka dunida ciyaaraha salaamullaahi alaykum.